rabaa inaan maanta halka gudbiyo aragtida ku saabsan shirki ka dhacay shalayto 14kii bishan June magaalada Djibouti caasimadda Djibouti oo martigeliyay madaxweynaha Djibouti ayna qayb ka ahaayeen dawladda federaalka Soomaaliya hoggaaminaya madaxweynaha iyo masuuliyiinta ugu sarreysa iyo maamulka Soomaaliland maaragtay gooni goosad ka ah maan intii madaxweynaha Soomaaliland ka noqotay marka laga reebo Daahir Riyaale oo ahaa sarkaal sare oo ciidamadii nabadgelyada Soomaaliya ka tirsanaa intii soo martay kulligood waxay ahaayeen jabhadii SNM madaxweynayaashoodii waxaa wax laga xumaado ah ama gaf ku ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaana Puntland iyo dadka ka soo jeeda gobollada aan rabin gooni goosadka labada qaybood gobollana waa gooni goosad kuwa gooni goosadka rabin waxaa ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag iyo gobolka Awdal haddii loo eego gobolladii hore Soomaaliya gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer waa laga yaabaa dad badan oo ka mid ah inuu listan yihiin sida aad aragteen mar kale midnimo kuwa yidhaahda aaminsan sidaad aragteen dad badan oo u arkaya in la kala go'o iyo in la wada jiro waxa wanaagsan in la wada jiro dad islaam baynu nahay soomaali baynu nahay isku dhaqan baynu nahay isku diin baynu nahay ilaahay baa quraanka siiyay wax sabab xabli la jamaac walaa tafarruqo tafarruq waa dhaafi iyo liidnimo boqol milyan dhimanaya afka ku kala hayso markuu soomaali ka cararo meesha ku socdo waad garanaysaan nimankaas hoggaamiyaha ka Soomaaliland oo ah taariikh markii taariikhda dib loo raaco nin wax ku soo bartay cashuurtii ummadda Soomaaliyeed hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed cilmi iyo aqoon la geliyey ilaa hoose dhexe sare ilaa iyo sarkaal sare oo ciidamada qalabka sida darajadana ka gaaray gaashaanla sare ee lagu soo baray Ruushka ilaa Mareykan meelo badan wax la soo baray aad og tihiin ama kelibyada samidiyada inaad ku aragteen isagoo la wareysanayo duurka ku jira oo leh waxaan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaanu halkan kaga dagaalamaynaa awoodayada yaa xadidan oo waxaanu nahay gobollada waqooyi yaanu ka howlgalaynaa laakiin ilaa koonfurta ugu dambeysa waxa weeyaan taliskii markaa jiray oo laftigooda beeshaas ay qayb weyn ka ahaayeen laftigiisuna aan filayo gobollada dhexe dagaalkii ka dhacay dowladda Soomaaliya markaa iyo jabhadii SSDF ka baxday gadoodkii dhacay inuu qayb weyn ka ahaa isaga iyo rag kale oo taariikhda SNM isku qora uu ka mid yahay dhaga weyne uu ka mid ahaa Xasan Yoonis Habane dhammaan SNM badidoodu waxay ahaayeen dadkii gobolladan Puntland hadda la yiraahdo qaybtooda xigtay mudug iyo bari xasuuq bay ka geysteen weligood ay kulama xisaabtamin laakiin waa diiwaan gashan yihiin maalin maalmaha ka midana waxuu wajihi doonaa cadaaladda waxaan aad iyo aad la yaabay wax lagu qoslaa maaragtay ah dhanna waa qosol gariir oo kale weeye madaxweynaha Soomaaliya inuu ku horfariistay jabhad gooni goosada taariikh xun leh madow inay hortiisa ku akhriyeen 8 bayj in ka badan oo naxli ah oo maaragtay bogos iyo foolis ah taariikh been madow waana la xasuuqay buu leeyahay isagu xasuuqii musabbiix iyo ragisu ka geysteen boorami iyo kuwa ay u geysteen dadkii qaxootiga ahaa ee Soomaali Galbeed ka yimid deganaa Waqooyi Galbeed taariikhdoodu wuxuu yiri xabaalo waxaa jira aan badarkhaati fura dadka waa la baaray xuquulisaanka yimid dad tusbaxiye madmadow wata oo reer Galbeed ah oo waliba gobolka Jigjigay agaarkiisa ka joojeeda iyo u badnaayeen dadka xabaalaha u sheegayo waa dhici kartaa dowlad iyo markay diriiraan jabhadii in dad ku dhibaatoon karo labada dhanba way geysan karaan ku xadgudub xuquuqda aadanaha iyo xeerarka dagaalka ee maaragtay la yiraahdo international humanitarian law iyo international human rights law waa dhici kartaa ku xadgudbeen laakiin ka ku xadgudbayo kow ah waa ka cabanaya waxa weeyaan waa ilmada xaaska mar wii soo hayaa marku dadka la hadlaya waana la xasuuqay isaga dadka xasuuqay dambiilaha criminal ah war criminal weeyaan iyo crime against humanity in maaragtay dambi lagu qaaday ahay waxa shalay meesha ka muuqanayay waxaan isku barbardhignay iyaga waxaad moodaysaa inay yihiin dawladdii sharciga ahayd kuwan madaxweynuhu hoggaaminayeen waxaad moodaysaa inay yihiin jabhad lala hadlayo masaakiina siday u muuqanayeen iyo codka siday u weynaynayeen iyo siday beenta adduunka ugu sheegayeen
beesha caalamka hortoodan ku garmaqsanayna waxay keentay shalay wixii meesha ka dhacay disgusting bay ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga yaabaa niyo wanaag inuu ku jiray inuu islahaa maaragtay waa dad Soomaaliyeed soo dhoweyn, laakiin waxaa qarsoonaa qorshayaal macnaha khiyaamo ah oo dhagareed oo dadkii Soomaaliyeed ee ku jiray dowladdiisa ee ka mid ahaayeen xildhibaanada labada gole iyo wasiirada inuusan hal qof iyo la taliyayaasha kaga darsan dadka ka soo jeeda gobollada Sooliya Saraag si aanay maasha halkaa aanay u odhan war waxay sheegaya kuwaas waa been wuxuu soo kaxaystay dad aan taariikh ku lahayn oona xog badan ka haynin waxa laysku hayo. Meesha waxaa ka cadda dad sida loo akhriyo in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayay doorashada labaatan iyo kow bisha Februari dhacaysa inuu ku samaysto barbagaando ama dacaayad siyaasadeed. Arintaas waa cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan dad baa jira mar walba traditional iska yiraahda madaxweynaha hala taageero soomaalinimo waa nationalist maaragtay xoogga wadaniyiinta adeer gacal iyo maanta waxaa idiin cad wixii shalay Jabuuti ka dhacay inay cay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ay khalad ku yihiin dadka Puntland iyo oo ay ka mid yihiin gobollada SSC oo dastuurka Puntland qodobkiisa 7-aad ee dhulka iyo xuduudaha ay si cad ugu doorteen iyagoona cidi khasbaynin 1998-kii inay ka mid noqdaan maaragtay Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan yaan la isku khaldin Soomaaliland 97% baa u codeeyay dastuurkeeda yeena go'do 97% waxay ahaayeen dadka beesha dhexe, uma codayn beelaha darafyadu Sooliya Sanaag iyo Awdal, uma codayn taariikhdooda waa la yaqaanaa, codkooda meel kasta laga maqlaa. Arrintii shalay halkaa ka dhacday madaxweynuhu waa inuu si furan apology uga siiyaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan ammaan gaar ah u jeedinayaa madaxweynayaashii hore mudane Sharif Sheikh Axmed iyo mudane Xasan Sheikh Maxamuud wadahadaladay geli jireen waxay kuma geli jireen equal footing, laba qolo oo isleeg oo macnaha is awood leeg, waxay ku geli jireen dowlad iyo niman jabhada oo dowlad sheeganaya maamul sheeganaya maamul runtii way ka sameeyeen, laakiin maamul waxa weeye shaada weeyaan hal qoysa maamul gaara weeyaan extremista waxa weeyaan kumay hor fadhiisan jiray awood isleeg ma jirin. Sida ku qanjinay dowladda Soomaaliya cid baa matali jirtay dastuurka federaalka maaragtay Soomaaliya ku meel gaarka qodobkiisa 1-aad ayaa sheegaya hanaanka dowladdu ay tahay dhammaan xuduudaha Soomaaliya madaxweynuhu dastuurka ku dhaartay waddanka ku xukuma hadduu ka warhayo ayaa sheegaysa siyaasadda madax bannaanida iyo midnimada dhuleed waa dastuuri lamana goyn karo waxna lagama bedeli karo. Arintaasi waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu dib arintaas ummadda Soomaaliyeed la hadlaa, apology waa inuu ka siiyaa ummadda caalamka iyo nimanka dulaaliinta siyaasadeeda ama raba taariikhda iyo buugu aan iskaga qoraan yiraahdaan arrin baanu dhammayna joognay halkaas wax ka dhammaynay. Waxa weeyaan taariikhda Soomaaliya ma geeska aad wax uga shaqeeya. Arintaas waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa ka warhaysaa, waa dhagar, waanu ka warhaynaa, ma aqbalayno. Waxa weeyaan ummadda iyaduna meel la joogo dal iyo dibad waxay isku raacsan tahay taariikh u lahayd difaacidda midnimada wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah ay ku jiraan kooxdaas fidmowlayaasha maaragtay ka shaqeynaya 24 saac u taagan ee ilmada isaga keenaya waxyaabaha la yaab kale ugu leeyahay Montevideo maaragtay convention yaa noo cadaynaya oo dhul iyo organization iyo maaragtay waxaanu leenahay madax banaan 4 elements of statehood wax ka jira ma jira, waa been. Wax dal oo aqoonsaday 15 dal baana aqoonsaday, hal dal ma aqoonsan. Hasheeg calankii lagu aqoonsaday waxaa taariikhda markhaati ka fura, anigu 6-dankii ma joogin, waa ka dambeeyey. Laakiin waxaan akhriyaa taariikhda nin wax kala socda waa akhriyaanahay ma jirin, ama Hargeysa joogaan ama halkana joogaan ama Soomaaliya joogaan, dad yar baa kasii nool 6-dankii dadka joogay weligood hal dal ma aqoonsan, iyana maba doonayn inay go'aan Soomaaliland dadka iska soo jeeday. Dadka Soomaaliland waxay isugu jiray kuwa protectorate ku jiro dhinkaas odayga iyo raggiisa iyo kuwa occupation, anigu gobolkan ka soo jeedo waa sool occupation bay ahaayeen, Ingiriis baa la dagaalamay xulfadiisii
ee gobolka ee maakhir ama sanaagna ee saldana ilaahay sildaradii heshiis bay la gashay ee dawladda ingiriiska na ilaali may oran laakiin waxa la yiri aynu maartay masaalixdeena ka wada shaqaysan isna saldaan wuxuu ahaa mandiqadiisa hukuma dadkana waxay ahaayeen dad dagaalamaya kuwana waa la qabsaday suldaankiina muddo ka bacdi ingiriisku dawlad weyn buu ahaa ee waxa weeyaan wuu xidhay hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya halkaa uu heshalay ka dhacay jabuuti ka dhacay waadarakaysa communiqueega wuxuu xalay ku soo baxay xataa waxaa laga dhigay labada madaxweyne ee soomaaliya iyo somalilan labada dale soomaaliya iyo somalilan waxaas dad badan iyo gabca badan baa ku jiray aada iyo aada baanu arrimahaas odhan u cambaaraynaynaa waxa weeyaan waxaan uga digaynaa ummadda soomaaliyeed waxaa ku socota dhagar isugu jirta dad magac wajiga soomaaliya u eeg iyo dad ajaaniba arrintaa ha laga taxadaro midnimada ha la ilaaliyo dowladnimada ha la ilaaliyo dastuurka ha lagu socdo dastuurada dowlad goboleedka iyo dowladda waxaan kale oo soo dhoweynayaa labada shalay statement oo ka soo baxay madaxtooyada oo ah in ay aqoonsadeen madaxweynaha jubbaland axmed axmed islaan dee awalba dadkiisaa doortay inay aqoonsadaan waxa weeye waa ku mahadsanya awalba ku madaxdaygeen iyo inay aqbaleen in la wada hadlo si doorashada looga wada hadlo maanta doorasho baa laga wada hadli karaa wixii kaloo dhan awalba waa socdeen si dalkaasi deganaashadii doorashada looga wada hadlo waana soo dhoweynaynaa annana si buuxda yaan uga qaybgelaynaa.